daawo yaa ku soo dhawaada warka duhurnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey war xasaasi oo ka soo baxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya Fahad Yaasin iyo Saadiq John kadib markii Saadiq John lagu amray in beelaha habargidir siyaasiyiinta kasoo horjeedo oo weerar xoogan u geystay islamarkaasina uu diiday sidoo kale Fahad Yaasin ayaa ku goodiyo inuu xilka ka qaado iyo islamarkaasina kuwa mucaaradka dowladdu ku ah haddii aadan weerarayn xilka ayaa ka qaadaya Saadiq John oo diiday amar uu siiyey Fahad Yaasin oo lagu tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa ciidamada booliiska gobolka Banaadir inay hor istaag ay ku sameeyaan siyaasiyiinta beesha habargidir ee ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya aadna u dhaliila sida rag caan ahay oo naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo saaxiiba dhow la ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa si gaar ah loogu wargeliyey inuu joojiyo isku imaatinka beesha habargidir ee loogu soo horjeedo dowladda farmaajo kuwaas oo ka dhacay qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho Saadiq John ayaa uu sheegay Fahad Yaasin inuusan fulin karin amarkaasi isla markaasina uu gaf ku yahay beesha uu kasoo jeedo Saadiq John ee habargidir si kastaba ha ahaatee Saadiq John ayaa horey loo ogaa inuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo caan ah isla markaasina cabdiqaydid oo ku jira si kastaba ha ahaatee markii hore oo habargidir oo weerar la jiray beesha uu ka dhashay xalaal ayay ahayd iminka xaaraan waaye ayaa leh dad badan isweydiinayaan maadaama uu diiday iminka oo yiri beesha aan kasoo dhasha aan ka soo jeedo weerar maayo Fahad Yaasin ayaa si weyn ugu carooday xog aan helnay Fahad Yaasin ayaa ka carooday falcelinta Saadiq John wuxuuna ugu goodiyey inuu ka shaqeynayo sidii xilka looga qaadi lahaa si kastaba ha ahaatee Saadiq John ayaa ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir isla markaasina weerar xoogan hadda ka hor u geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaasi oo shan dhalinyaro ahay ku dhinteen sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kalena xabsiga loo taxaabay si kastaba ha ahaatee Cabdiqaybid ayaa sidoo kale la weeraray weerar kale xoogan ayaa jira maalin la wadaaya ahayd markii Sheikh Shariif Sheikh Axmed gurigiisa la hareereeyey Saadiq John ciidamadiisa ayay ka mid ahaayeen ciidamadaasi soo weeraray guriga Sheikh Shariif Sheikh Axmed si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasin ayaa iminka uu doonayaa sidii xilka ugu qaadi lahaa Saadiq John oo looga yaqaano magaalada Muqdisho libaaxii dadka hurdada u diiday ama mucaaradka ahi dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbatay in la weeciyo barnaamijyadii qorsheynaysay in lagu caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya hal dhinac ay u weeciyaan dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay barnaamijkii qorsheysnaa ee lagu caawin jiray Soomaaliya loo leexiyo la dagaalanka cudurka caabuqa 19 iyo caawinta dadka uu saameeyey cudurkani dalabkan ayaa waxaa jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo maanta kulan dhanka mareegtada internetka la yeeshay safiirada dalalka saaxiibada dhowla ah ee Soomaaliya ee wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan ee xaruntooda ay tahay Xalane kulankan ayaa looga hadlay xaaladda dalka ay marayso gaar ahaan cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19 qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulan la qaatay ama qayb ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhammaan barnaamijyadii qorsheysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka caabuqa 19 halis ku ah adduunyada intiida kale iyo in la caawiyo dadka u nugul ee saameynta uu ku yeeshay tillaabooyinka lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 codsiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa aqbalay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee kulanka ka qayb galay kuwaas oo ballan qaaday in dhammaan qorshahaasi howlgalladooda ee dalka ay ka weecinayaan ee u xakameynayaan u soo weecinayaan caabuqa 19 iyo caawinta qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed isla markaasina iminka aysan jirin meel ay ka shaqeystaan iyo meel ay wax ka cunaan maadaama magaalada Banduu la saaray inta badan meelihii ay ka shaqeysan jireen la xiray Qeyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badneyd loo qabay ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka loogu dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalida bukaanada oo u heleelay cudurka caabuqa 19 Qeyre oo beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibada la ahay iyo hay-adaha caalamiga ahi ay ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacanta uga geystaan ka gudbidda xilliga adag ee islamarkaasina caabuqa 19 oo dhibaato xoogan ku haya adduunka intiisa kale Soomaaliyana laga yaabo inuu dhibaato xoogan u geysto si kastaba ha ahaatee Qeyre u mahad celiyey safiiradaasi kulanka ee muuqaalka ku wada sheekaystay ayagoo ku sugan Xalane iyo Filla Soomaaliya dhinaca kale cudurka caabuqa 19 oo xiisad culus ka dhex abuuray laba maamul Hirshabeelle iyo Puntland dagaal xooganna u dhexeeya islamarkaasina siyaabo kale u adeegsanaya waxaa haatan soo shaac baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada maamul ee Hirshabeelle iyo Puntland kaas oo ka dhashay xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 ee dhowaan ka dilaacay Soomaaliya khilaafkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu faray ganacsatada deegaanada maamulkiisa in aysan raashin u iibgeynin
ama u iibgeyn karin deegaanada kale sida maamulka galmudug iyo hirshabeelle. Dani ayaa arrintaasi oo saameyn ku yeelatay ee reer Hiiraan ku sheegay mid lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 oo haatan fara badan ku haya Soomaaliya. Waxa aan halkan ugu soo jeedinayaa ganacsatada reer Puntland innaga oo eegayna go'aamadii xannibaadda aan soo saarnay in la joogo. Wuxuu yidhi in la joojiyo badeecooyinka loo iibgeynayo meelaha ka baxsan Puntland si aan qiimo koror u imaan, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Dani. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan oo ka jawaabay arrintaasi ayaa shaaciyay in wax laga xumaado ay tahay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland, isagoo sheegay in ganacsatada maamulkaasi iyo kuwa gobollada dhexe ee ka dhexeeya xiriir ganacsi oo aada u xoogan, ayuu yidhi. Sidoo kale, Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta ugu waramay magaalada Baradweyne ayaa raalligelin ka dalbaday madaxweyne Dani, wuxuuna wacad ku maray haddii uu bixin waayo inay qaadi doonaan tallaabo ka daran midda uu qaaday sida uu hadalka u dhigay. Haddii uusan Dani raalligelin ka laabasho ka samaynin hadalkaasi, waxa aynu qaadi doonaan tallaabo ka daran tan uu qaaday Puntland, waxaana dadka Hiiraan ugu yimaado raashinka kasoo dega degada Boosaaso, balse halkan waxaan laga qaadaa, uu yiri, qudaarta, caanaha, xoolaha iyo badeecada kale, ayuu yiri. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo reer Puntland aada ugu tiirsan yihiin qudaarta Hiiraan kasoo baxday, haddii laga joojiyay dhibaato xooggan kasoo gaarayso qudaar la'aan deegaanada Puntland. Ugu dambeyntii, wuxuu hoosta ka xariiqay haddii ay sii socoto arrintani inay kor u qaadi doonto ka maamul ahaan lacagaha canshuuraha ee xoolaha iyo qudaarta laga qaado gobolka Hiiraan ee la geeyo deegaanada maamulka maamulka goboleedka ee Soomaaliya ee Puntland. Ganacsatada waxa aan u ballan qaadaynaa in aan canshuur dhaaf u sameyno badeecadaha ay ka keenaan Puntland, taas oo beddelkeeda waxa aan kordhinaynaa canshuuraha xoolaha iyo qudaarta laga qaadayo gobolka Hiiraan, ayuu markale yiri Cali Jayte Cismaan. Khilaafkan ayaa durba saameyn ku yeeshay xiriirkii ganacsi ee Hirshabeelle iyo Puntland, iyadoona dhibaatada ugu daran ay wajahayaan ganacsatada labada dhinac ee kasoo kala jeedo, islamarkaasina si nabdoon ha arrintooda u kala safraysi jiray. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo lagu buufiyey sun looga hortago cudurka caabuqa 19 markii ugu horreysay tan iyo markii cudurka uu bilowday, maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay wadooyinka iyo suuqyada qaar ee magaalada Muqdisho ku buufiyey sunta looga hortaga faafinta cudurka caabuqa halista badan ee caabuqa 19, iyadoona uu ololahaasi daah furay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintan u adeegsanaya booyada gaar ah oo sunta laga soo buuxiyey si looga hortago caabuqa 19 oo sabab xanuuna ku keeni karo ganacsatada suuqyada waaweyn ee aada u buux dhaafiyey. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in ololaha uu socon doono ilaa laga adkaanayo kiisaska cudurka caabuqa 19 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay in laga gaarsiin doono dhammaan xaafadaha kale ee caasimadda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dadka ku sugan yihiin, ayuu yiri. Cumar Finish ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka kale ee caalamka ee ugu socda ololaha lagula dagaalamayo cudurka caabuqa 19 oo macquul ay tahay inuu intaan kasii bato. Ugu dambeyntii, wuxuu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan xakamaynta cudurkani una hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina guryahooda ay joogaan aysan isku gudbin cudurkani. Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyey cudurka caabuqa Soomaaliya, iyadoona laga diiwaan geliyey ilaa 237 kiis, waana tirada ugu badan ee guud ahaan Soomaaliya, maadaama gobollada kale dalka ay aada ugu yaryihiin keliyaha caasimadii magaalada Muqdisho uu aada ugu soo batay cudurkani, islamarkaasina hadda la adkeynayo sidii uusan u faafi lahayn. Meelaha wadooyinka ayaa aada loo buufiyey xalay, suuqyada waaweyn sida bakaaraha iyo suuqyooyinka kale ayaa aada loo buufiyey. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la tacaalaysa cudurka caabuqa 19 inuu aada usii faafin, maadaama maalin kasta wasaaradda caafimaadka ay soo gudbiso hadba qofkii u dhinta iyo hadba qofkii oo kusoo kordho, sidaasi daraaddeedna maalin kasta war saxaafadeed qabato iyadoo ugu warbixiso Soomaaliya inteeda kale.